madaxweynaha dowlad goboleedka koonfurta soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftigarin oo maalmahan safar shaqo ah ku tegay magaalooyinka barabe iyo muqdisho oo ka mid ah gobollada shabeellaha hoose iyo banaadir madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa magaalooyinkaasi ayaa ka daafuray golaha deegaanka ee degmada barabe halka magaalada muqdisho uu kula kulmay madaxda dowladda soomaaliya iyo wakiilo ka socday beesha caalamka oo soomaaliya u joogo arrin badan mar uu gaaray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi maxamed cali ibraahim bandhabo oo ka warbixiyay safaradii kala duwanaa ee lafta gareen oo runtii ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo golaha wasiirada madaxweyne cabdicasiis oo maanta ka soo ambabaxay caasimada dalka ee muqdisho ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu kulamo uu kala soo qaatay mas-uuliyiin oo isugu jiray beesha caalamka iyo sidoo kale safiirada ka shaqeeya guud ahaan soomaaliya isagoo kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada koonfur galbeed iyo sida uga dhaqsiha badan in dadkii laga soo musaafuriyay laascaanood wax loogu qabto madaxweyne cabdicasiis intuu ku sugnaa muqdisho wuxuu ugu ambabaxay magaalada caasimada koonfur galbeed ee barabe isagoo safarkiisu uu ahaa safar isugu jiray kawarqabka xaaladda guud ee magaalada barabe iyo dadka ku nool shacabka sidoo kale sida ay u shaqeeyaan dowladda hoose ee barabe iyo shaqada ka socota caasimada barabe sidoo kale madaxweynaha wuxuu safarkiisu quseeyey furitaanka dhismihii golaha deegaanka runtii hadda ka socda magaalada barabe xulitaankii dhismaha golaha deegaanada barabe oo ah caasimadii koonfur galbeed madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftigareen oo maanta dib ugu soo laabtay baydhabo waxaa xubnaha safarkiisa ku helinaya inay isugu jireen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan iyo la taliyaal iyo saraakiil madaxtooye oo ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waxaana garoonka diyaaradaha shaati guduud airport kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin isugu jira labada gole hamaasintiin zikriya cusmaan cabdiseeg soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya